munaasabadan dhaqan ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo gimgimaysa markana la isugu soo dubariday una reebaneed caleemasaarka iyo ku caanashubka suldaan maxamed sidiiq suldaan jaamac cismaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka reer somalilan ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka ka dhex binaysan hotel guleed ee magaalada tanaal geysa waxaana munaasabadan si weyn usoo buux dhaafiyey kana soo qayb galay xubne isugu jira salaadiin boqoro ugaasiyo cuqaal duqeyti waxgarad iyo badiba dubabka dhaqanka ugu waaweyn somalilan dhankooda waxaa ku lamaanaa oo munaasabadan aan ka marnayn abwaano siyaasiin iyo sidoo kale dhallinyaro da'yar oo dhammaantood si weyn ugu faraxsanaa caleemasaarka suldaan maxamed sidiiq suldaan jaamac cismaan waxaana barbilow isla kulankan mikrofoonka lagu soo dhaweeyey xubno ka mid a cuqaashii salaadiinta iyo sidoo kale ugaasyadii madax dhaqameedkii goobjooga ku ahaa caleemasaarkan iyagoona dhankooda si weyn u bogaadiyey una hambaliyey suldaan maxamed sidiiq dhanka kalena ilaahay uga baryey in xilka culus ee bulshada uu ka soo jeedo uu qaadi doono in ilaahay u fudaydiyo haddana anigu alkalaamu maa qalla wadalla baa la yidhi suldaanka guud ee beesha cabdiraxmaan sacad waxa weeye suldaan maxamed sidiiq suldaan jaamac cusmaan ilaahow asmaaka alxusna baan kugu baryayey darajadiisa kor ka dhig waa sidii aabbihii oo weliba jaamici ah suldaan maxamed siciid aabbihii wuxuu baray ilaa heer jaamacadeed buu baray aabbihii annaguna waxaa nagu ducaynaynaa ilaa heer madaxweyne inuu gaaro hadda nagu marti qaaday aan uga soo qayb galnay suldaanka marka hore waxa aan ugu ducaynayaa in ilaahay ka dhigo kii reerka iyo taguud iyo ummaddaba mideeya in ilaahay ka dhigaan ilaahay uga barye kii sadaradda guud ee suldaannimo ee jaamacna wuu la wareegayaaye mid qurun lama wareegayo aabbihii ahaa suldaan jaamac ilaahay inuu qabriga uu nuuro ilaahay inuu naxariisto ilaahay dembi dhaaf iyo maqfuro inuu ilaahay siiyo aynu ugu ducaynaynaa faatixada dariiqan qaldan ee aynu ula marnay mas-uuliyaddii ilaahayna saaray bini-aadmiguna uu dhulka kaga dhawaaqay ayaan ilaahay kaaga baray waana dardaaranka kaliyaateenu soo kacay waxaana u markhaati ka nahay inaad booskii aabbahaa buuxin doonto buuxisayna suldaan maxamed sidiiq suldaan jaamac cismaan waxaanu leenahay suldaan bahda iyo beeshaabu soo boqortay suldaankii lagu nasto lagu nagaado ilaahay hakaaiso mid fudud maaha mid fudud maaha allaha kumakan siiyo dariiqa toosanna allaha kaa mariyo xilkaa laguu dhiibayna aakharada iyo adduunyadaba kii ku guta wanaag ku guta allaha kaa dhigo reerka taladiisa qaado siyaasadda ha ku dhex milmin salaadiintii imika siyaasadda ku dhex milmaano dabadeetana dhaqanka iyo siyaasadduna way isdiidan yihiin bedelay inankiisii maxamed sidiiq suldaan jaamac ismaan aadan adeer baashu way abtirsatay halkaa ay ku abtirsato unbayna maraysaa wax kaloo jiraa ma jiraan maanta hore aad baa loogu alaglaynayaa aad baa loo ugu mashxaranayaa aad baa loo soo dhawaynayaa laakiin maalintaasaa garabkiisa laga yaacayaa waxaan leeyahay beesha waa inaydaan ka yaacin oo aydaan garabkiisa ka bixin dhaqanku mil buu iska leeyahay suldaan sidiiq suldaan jaamac ismaan aadan waa suldaan daayar waa suldaan mutacallin ah waa suldaan degan waa suldaan aada u wanaagsan annaguna hadrawadaag baanu nahay reerka ugu qaalisan baana dhalay sacad muse labadayadaba laba nina hadrawadaagana waa suldaan maxamed sidiiq waxaa ku dardaarayaa suldaan ummaddoona suldaan baad u wada tahay suldaankii guude waxaa tahay beesha cabdiraxmaan dhankiisa waxaa isaguna munaasabaddan soo afmeeray weedho koobanna ku cabbiray marxaladda maanta iyo sida dhankiisa uga go'an tahay inuu ka soo baxo xilkan culus ee loo igmaday ka jeediyey suldaan maxamed sidiiq suldaan jaamac cismaan waxaa maanta doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo beerweynta cabdiraxmaan sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha ee allaahay raxmeed suldaan jaamac uga dhintay ilaahay naxariista jimaha ka waraabiya iyo dowladaha kale ee salaadiin iyo ugaasiyo boqorrabale ee iyo una goobta caleemasaarkeeda joogta iyo beelaha soomaaliya ee dhammaan
munaasibadan oo hayd mid daqan ayaa guud ahaanteed ku soo dhamaatay jawi farxad ku dhahantahay iyadoona inta badan laga dareemay shucuurtooda wajiyada dadweynaha tirada badan ee ka soo qayb galay sida ay ugu faraxsanayeen waxana suldaan maxamed sidiiq uu ku biiri doonaa duubabka dhaqanka kuwooda ugu da'da yar ee somaliland oo faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa